ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay nashqada magaalada dhuusamareeb kulankaas oo goobjoog ka ahaayeen ganacsato mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay naqshada cusub ee magaaladaasi ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaana ka jeediyay hadalkan mudane madaxweyne mudane guddoomiye xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka xildhibaanada maamul goboleedka iyo wasiiradooda ganacsatada bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo walaalahay global link rugta ganacsiga iyo bangiga i b s oo aan uga jeedo nuur cali laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer galmudug bahda reer galmudug waxay leeyihiin bangiyada ugu badan dalka iyagaa iska leh ganacsatada ugu badan soomaaliya iyagaa iska leh daaraha ugu qurqurxan soomaaliya iyagaa iska leh taas ilaahay waa mahadiis dal kasto iyo dad kasto muraayadda laga soo galo waa magaalo madaxda iyo eraboorka marka aan hoos idinkuga dhigay magaalo madaxda galmudug eraboorkeeda qofki yimaado caloosha xanuunayso waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan waad awooddaan mar koowaad iyo mar labaad dalka idinkaa ugu maalqalbsan uguna lacag badan daaraha ugu dhehdheer leh haddaad tashataan ummadda kale ummadaha kale way idinku dayanayaan caalamkana waad la qabsanaysaan halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray ila qaata waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shaksi ahaan dadkii idinka hormaray laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer galmudug intaa haddaan kaga gudbo safar ayaan ku jirnaa safar dheer walaalkay marteella wuxuu dhahay waddada afarta kilomitir ahaa labaan qaadanay labaan kaa rabaa labadaas aniga iyo madaxweyne qoorqoor laba noogu kala qaybiya qaybteeda oo diyaar ayaanu ahay insha allah wabillaahi tawfiiq waana salaamantiin firdowsahaway v o s t v muqdisho